marka runtii buurta galay ee maanta le doorasho ayaan ku doolinaa inaannu buurta saarnaado iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso horena uumay dhici in buur dushee doorasho lagu helo horena u dhici mayso dibna u dhici mayso weligaadna may dhici tii magacaygu waa maxamed ducaale waxaan ka socdaa telefishin koreyaal waxaad sheegtay in dad xasaasiyad ay ka qabaan in dowladdu ay halkaa ciidan geyso miyaad ku farxaysaa markii iska horimaad halkaasi ka dhaco dhaawac inta ka badan dhimasho inta ka badan timaado miyaad ku farxaysaa waxa halkaa soo socda kabtankii ciidanka boliiska ah ee sida foosha xun leh ee runtii bini aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayo cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka samayso waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shaqsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horimaada ay ka sameeyaan waanu ka soo horjeednaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa gaar ahaan xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Todoba Soomaaliland haye ee kulmiya ayaa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxaana ay ka hadleen baaqna ay ka soo saareen arrinta shaqaaqadii ka dhexdhacday ciidanka booliska Soomaaliland iyo sidoo kale jabhadda ku sugan buurta gacan libaax xildhibaanadu waxa ay fariimahan jabhada u direen jabhaddaasi ku sugan buurta gacan libaax sidoo kalena waxay fariin u direen bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay sheegeen in ammaanka caasimadda ayagu mas-uul ka yihiin islamarkaana aanay jirin cid tallaabo qaadi karta ugu horreyn ilaahay baa mahadleh mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garabkayga taagan khaasatan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oonu halkan ku joogno afar xildhibaan oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ujeedkaanu halkan aanu maanta uga hadlaynaa waa laba ujeedo waa ujeeddada koowaad oo ah marka hore inaanu tacsi aanu u dirno ciidankii qaranka ee maalintii dhowey toole ku dhintay shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday buurta gacan libaax mar labaadka ujeeddada labaad een jecel lahay inaanu wax ka nidhaahnana waa arrinta nabadgelyada guud ahaan khaasatan arrinta nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa waxaan aad iyo aad uga xunnahay oonu tacsiyeynaynaa oonu tacsitiina ayala ka diraynaa askarta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan askarta ciidanka booliska ee maalintii dhoweyd ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo gacan libaax ama gooda yar waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay aan qof islaam ah iyo qof reer Soomaaliland iyo qof damiirle midnaba aan raalli gelinayn farxad gelinayn wixii geystay waan cambaaraynaynaa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa wax Soomaaliland dhaqan u ahaa maaha oo wax maanta u gubin ugu ahoo runtii oo ah markaasi fal foolxun oo aan qurux badan ku jirin waxaa kaloonu doonaynaa caasimadda Hargeysa guud ahaan waxaa loo doortay 17 xildhibaan oo golaha deegaanka Hargeysa ah annaga ayaa mas-uuliyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa leh sidoo kale magaalada Hargeysa golaha deegaanka ayaa maamula annaga ayaa ka mas-uula amnigeega cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka samayso waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shaqsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horimaada ay ka sameeyaan waanu ka soo horjeednaa mas-uuliyadda lanoo doortay ayaa waxay tahay qodobkii xeerarka lanagu doortay qodobada koowaad ba waxay ka hadlayaan amniga amniga caasimadda annaga ayaa sugayna iyo ciddii kale ee runtii ku shaqada leh waxaan runtii aan si gaar ah u tacsiyeydanaa kabtankii ciidanka boliiska ah ee sida foosha xun leh ee runtii bini aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayay waxaanu si khaasa uga tacsiyeynaa ehelkiisii qaraabadiisii iyo qarankiisii sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inay halkaa muxuu ahaaye ka dhacday wax ka baxsan xurmada uu inagu leeyahay meydka guud ahaan ragga runtii buurta galay ee maanta le doorasho ayaanu ku doolinaa inaanu buurta saarnaado iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso horena uumay dhici in buur dushee doorasho lagu helo horena u dhici mayso dibna u dhici mayso weligaadna may dhici aad iyo aad baan runtii taladaa uga xunnahay sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inteeda halkan joogta iyo inta kalena la fikirkaaba dadka ashkhaasta ah ee ama salaadiin leh ama madax dhaqameed leh ama siyaasiyiin leh ee ka hadlaya arrintan ee uga hadlaya sida guraca ee ay ka mid tahay in ciidamada qaranka laga qaado xeryahooga ay joogaan ay ku sugan yihiin sidoo kale ma qabato ciidankana ma qabato qarankana ma qabato in ciidan amnigiisii iyo shaqadii ay u igmanaayeen qaranka u haya in la yidhaahdo ha laga qaado ama seena tallaabo qaadin waxa kale runtii iyadana wax la yaab la ah markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay tallaabo sharci qaadayso
dad baa arintaasi ka xasaasiyadooday oo diiday in talaabo sharci la qaado. War talaabo sharci waa la qaaday. Hadii dalkani talaabada sharciga uu qaadi waayo, waxaan leenahay dee maalin walba waxa iman doonta inay in kooxihii buur intay fuusho ciidanka qaranka iyo qarankan ay hadimayso oo ay dib u geysato. ciidamada maanta halkaa ku dhintay waa ciidamadii ugu tababarka iyo muxuu ahaayey juhdiga badan qarankani geliyey ee aadka loo tababaray mid inaga go'ay sameeyeen mid qaranka ka go'ay sameeyeen cid kasta oo falkaa ka talisana waan cambaareynaynaa annaguna haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa meel baan uga soo wada jeednaa arrinta doo maxaan idhaahdaayey mushkuladaha ka taagan dalka ee qulqulatooyinka ee runtii aan quruxda badnayn aad iyo aad baad mahadsantahay magacaygu waa maxamed ducaale waxaan ka socdaa telefishin koreyaal waxaad sheegtay in dad xasaasiyad ay ka qabaan in dowladdu ay halkaa ciidan geyso miyaad ku farxaysaa markii iska horimaad halkaasi ka dhaco dhaawac inta ka badan dhimasho inta ka badan timaado miyaad ku farxaysaa waxa halkaa soo socda marnaba ma odhanin ciidanku iyo halkaasi xasaasiyad ka dhacda waxaan sayidhi haddii tallaabo sharci la qaaday tallaabada sharcigu maaha macnaheegu inay ciidan un tahay dalkani wuxuu leeyahay sharci iyo constitution kala dambeyn buu haddaanay nabadgelyo jirin isumaanu dhammaadneen kamaradahani ma jireen quruxduna ma jirteen xaaladdiinu galle waynu garannaa marka hore halkan waxaan ku hadlaynaa golihii deegaanka caasimadda Hargeysa waxaanu ka hadlanaa marka hore waxaanu tacsiyadeynanaa ciidankii maanta la aasay waxaanu ka tacsiyadeynaa qoysaskoodii qaraabadoodii ciyaalkoodii iyo dhammaan qaranka Soomaaliland ay ka baxeen way naga wada baxeen waxaynu tacsiyadeynaan in la hayagna jinooyinkii ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii ina si miriyo iimaan iyo qaranka Soomaaliland talabaad anigu halkan mar horaan ka hadlo waxaan ka hadlayay nabadgelyada guud ee dalka hadda waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada caasimadda waxaanu leenahay nabadgelyada innagaa ku nool waynu ku naaloonaynaa horumarkay keentay waxbarashaday keentay cilmigay keentay war talow ka daaya baanu leenahay nabadgelyada hadimada dhammaan shacabiga degmada Hargeysana waxaan ugu baaqaynaa nin waliba inuu askari noqdo nin waliba inuu nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo qof waliba inuu nabadgelyada xoojiyo waxaa kaloon la hadlaynaa dadka social media isticmaala war youtuberada beenaalayaashaa dhegaysanina war social media waxa la wareejinayaa waa fadeexad inagaynu ku taalla war aqalkaa iyo aqalkaasi weligood kala durki maayaan weligood isaga ay ag ooleyaan war waxa xun ee media la wareejinaya aynu ka dayno war waa aakhirada ay u xuntay war adduunyada ay u xuntay war qofkay u xuntay war qof walba waa nabar ku yaalla waxa xun u wareejiya ilaahayna waa kala xisaabtamaya marka qur-aanka raacdo rasuulku iimaanka amniga ku horreysay amniga la horreysay haddaan amni jirin iimaan ma jirayo masaajidkan la isugu imanayn salaadaan la isugu imanayn meel baan la isugu imanayn waa soo marteen baan u malanay amni darro maanta halkan marna waa aragteen hadday malcaamo tahay hadday masaajid tahay sawirna u camirannay waxaanu shacbiga caasimadda ku nool kala ballamaynaa annagu waxaanu nahay golihii deegaanka aad doorateen war nabadgelyada aynu u fijignaanu nabadgelyada aynu u fijignaanu oo nabadgelyadu waa taynu ku naaloonaane colaadu waxbay baabiisaa nabadgelyadu waxbay qurxisaa annagoo ka kooban xubno golaha deegaanka caasimadda ah ayaanu sbaaka halkan waxaanu tacsi tiiraanyeleh uga diraynaa ciidamadii booliiska ahaa ee maanta aaska qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa waxaanu aada uga xunnahay ciidamadaas siday ku baxeen oo laga baaqsan karayay oo naanu arkayn oonu arkayno inay ahayd si qaldan waxaanu tacsi uga diraynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaanba qaranka ay ka baxeen aadna waan uga xunnahay waxaanu rajaynaynaa ilaahay ka rajaynaynaa inaanay kuwa dambe inaga bixin nabadgelyadu waa wax qiimo badan oo qaali ah guud ahaanba qaranka Soomaaliland nabadgelyo aynu kusoo naaloonay muddo dheer inkastoo dhibaatooyin qaybo inaga mid a ay muddo imika bilil laga joogo in badan laga joogo maxaan ku yidhaha intii sanadkanaba ay ka socdeen dhibaatooyin oo ay sool ka socdeen maanta dhibaato xoog le oo kale ayaa muuqata dhibaatada xoogga leh ee kale muuqata horta ilaahay waxaanu ka baranaynaa ilaahay baa talada leh inuu ilaahay naga badbaadiyo ta labaad dadka ku foogan howlaha waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ka dalbanaynaa in aanay colaadaasi
وناك حمان موي وناك نو سو تشيدي إن أنا دبات موي وخير لي نو كيني إن أدي عقلي إن أنشرو ورين دبات تضع هل كا إتاجن تاين كتير شنو كقعدنا هدي أي هل كا صور دافتو قرن وين هل كا يكون دمانس عد كستو أو تركله عد كستو أو أود كله كو أي تاي كو دقال ما كو أي تاي كو هو كقاتي أنت كلاي تاجريسا أنت السوشيال ميديا كتاجريسا حمان توتا وروح الله نحمان ميل نجين ميسك تشوجا نبض بينو كتشوجنا هل كا إسكور تاجنان مينو وهل كا سوى تشوجي مينو ومقالة الصاي نوقف فرنان ميسو ووح نوش قين مايان وأوبت كسكولي نو تجي مايان حدا علاج تمادو مقالة أنا لا دور تهدر نوي حلبانة تقول هاد دكان كعاصمة هرقيزة آد يا آد أيان ضد كيجا وفرينا إني اللي بتقولي لك فرادة يا ضد كيجا آد يا دوحنا وفرينا أو كلات لنا أو كوانين لنا أو كعد سنا اللي بتقولي هذا إني كفرادة يا أنا نوحي أود يدا يتلاذ يدا وحبا كلام هذا إنه وكده دارينا سيدان إني بتقولي هذا عاصمته وحمل لهين دل كورد برينا حماته إلهي بانو كم مكان قلي وردي هدي ضد كا ولا لها dadka walaalaha ee hargeysa wada degan ee caasimada wada degan ee dalka wada degan ee aan waxba isku hayn war hadaynu siyaasad ku kala kaxayno oo siyaasad isku diro oo isku horkeeno xageynu tagayna war xagee loo kacaya wariya xagee yaa la maamulaya yaa la xukumaya war waxaan leenahay ilaahay aanu ka baqno ilaahay aanu ka baqno nabadgelyo laan waa la soo arkay colaad waa la soo arkay dibaato waxay leedahay waa la soo arkay war maanta waxaan leenahay maanta midii caaradeed baynu saaranahay arintaa dib looga noqdo biidni ilaahay kariimna waxaan jeedinaa inta in ilaahaydu ka afaca hadaladeeda iyo waxaanu leenahay iyo waanadeeda waxaanu diyaar u nahay inaanu caasimada amaankeeda ilaalino oo aanu wax kasta oo ay nagu qaadanayso anaga oo kaashanayna hay'adaha ku shaqada leh ciidamada amaanka iyo dadka iyaga shacabiga ah annaga oo kaashanayna oo dhamaantood ah oo aan kala qaybsanayn oo aanu leenahay midnimadiina iyo wanaagiina iyo sharaftiina ilaashada yaa layda ka daadinay wabillahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh in xilibanada halan ku taagatiin waxaad ka soo baxdeen hal xisbi golaha deegaanku uu isku dhufan yahay mucaarad iyo muxaafid xilibanadii kale ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay maxay kulankan aad ku taagaan aad kaga hadlaysaan baaq aad ku dirsaan maxay halkan idinla soo istaagi waayay ma muuqataa se in hal xisbi uu dirayo fariin waa su-aal fiican maya xildhibaanada iyada isku mid baan nahay wax alla waxaanu ku kala duwanahayna ma jiro annagun baa annagoo halkan wada soconaa taladani nagu dhalatay maanta dhibaatada jirtay awgeed iyo waxa dhacay awgeed ayay nagu dhalatay haddaad doonaysaana 17 wada socdo halkan waanu soo joojin doonaa cidna kuma kala qaybsanin annagu xisbina kuma kala qaybsanin annagu waxaa nahay xildhibaanada caasimada hargeysa wax kala qaybsanaan ma jirto waad weydiin kartaa mid kasta oo xisbi kasta ka soo baxayba waa run waa laga yaabaa inteed inaanu xisbi ka soo wada baxnay laakiin uma socono sidaa waxaanu u soconaa 4 xildhibaan oo ka socda golaha deegaanka ee hargeysa mana qaybsanin anagu hana qaybinnay idinku amnigaanu ilaalinaa anagoo shacabka adeegsanaynaa isticmaalnaa ayaa tiri dadka isku horkeenaysaan markaa maya dadkaanu midaynaynaa walaal idinku xal ma haysaan oo xukuumadda xal ma ka keenaysaan dad baa wax qabanaya waajib baa na saaran waxaanu nahay dadkii dadku doorteen dadku annagayna doorteen waajib baa nagu saaran haddaanu xukuumad la hadlayno iyo haddaanu shacbi la hadlayno iyo haddaanu qori qaati la hadlayno iyo haddaanu madax dhaqameed la hadlayno mid walba waanu samaynaynaa biidni illaahi kariim mar walba waanu ku hadlaynaa annagu maantaanu taaganahay maantaanu hadlaynaa berrina waa hadlaynaa horena waanu hadlaynay horena waanu diyaarinaynay waxaad la socotaa inaanu hadlaynay oonu wada joognay de qof baa noo hadlayay waxaa laga yaabaa inaanan dhammaantay wada hadal inaa lillaahi wainaa ilaihi raajicuun maanta oo ah maalin qarankeena xanuun ku leh oonu soo aasnay askarteennii qaranka soomaalilan oo si qaldan isla inaga gudaheennii gacantii shacabkeenna ay ku dhinteen ayaan tacsadeynaynaa ehelkii iyo dhammaan qarankay ka wada baxeen samri iimaan ayaanu leenahay waxay xaq inoogu leeyihiin keliya
وإن عدالتودي حقودي أينو دونا لما يضو صفة شرعية نمرينو انتا ساعة يجا ما انتهي نقوم بذيهن تعصيدا كدب وحان الله اللينا شعبك هرقيسة او بسولية دي نقا سارتها او نكو وعي قلينو انينو نبت قلية دا كوضا شقينو حالة دا سياسة دا تاقنا اينو كقادنو نبضين يدجين وعلى قلتها سان أودنا شعبك غير هالقيسة لما أنتود أونلاين هاي ولا عليها سومالان إن جايا أوى وضبحات كذي ببلش أكو بدن سومالان هالك نولي وهالقيسة إن إنه أرنتها النبض إنه إلى الله كشقة إنه خلافات في جوده هنا إيشرة إنه حق وناقة وشقة إنه وحنا هلا يجينا صحافة دا سومالا لما انتو انتي نهور تاقن انتا مغنبا يدينك ايا دبك الشيدة كارا دبك نبغتين كارا مرحلة دا كارا دقبين سومر حلقة سومالا اين ما انتا مرينو لكن وقت قام موتشرين سوشيال ميديا ايا صحافة دا الحوقوة وحفرصة دا هيلي تشري تتكوناك الشقة ايا ايا تانسو هيلي تشري ارثنا دمين تشري حالات كستور على هذا مركبة تبيسان أو أنت حلو اللي ما تبيسان تبقى سيك عيا مركز صحافة ده وحنا ما أنتي نتقع السنة يا مركز ساتشوك تامبا إن حالات كستور على هذا وأنا بتقول يضره أيضا تبقى خصي شذين لكن أثق قريب نقطان أنت بدل وقت كش قيس أنا وأنا جا إيوه إسكت سو شيء كا بالشد ورياك ترسان ورياش إن هذا سؤال لويديه قوله كلا آوي بود وحنا كفرين نقدر إياه ماير هي عصبة ماير وحنا كعصبة هنا دنتي جود ين بتجلي ذي من خوض حظ هنا سواء شيء من خلفنا الجوي دي كرب الله لها هنا كلهم دق دقة عذوق بتو لما نحل اللي بعنده قولها قد إياك نبضة يو إسكو سوتشيت كبرشة دنا أي نميت خوض نقوله اللي وانو تعلم سوينا قرب تاجرني مكينا عنو قبرنا يسقي حلبانا ذكرنا نجم بقنا أذ وانو تعلم ما نيسس ورتجي أنا هالكنا عنو قدر إياه ماير أذ يا دود ما ستي نبانتين السلام عليكم ورحمة الله سؤال كيو كده كويش ما كويش حلو إن حلبان أذق يو إنك يوم ماير كمال عنك روات كلا سعوتهن ده تي حلبان يقولها هديجان ك يما يركع عاصمة دوي كلا السودان وما يكون هولي سايو وتحل بانو اسمه بوجا بقى كل مسؤولين الله صارن بقى هل كان نقد الرأي هدي يمي ويدو أي جواب تاس وصباح سدي الله محمد على عبدي يسدو كلام محمد عير نولي هريال تي في هرجيسة